haddii local runta local sheeg waayo oo xoor fodiin baan soo qaadana ko culimada oo waanu akhri cid walba wuxuu leeyahay waanu siin doona gudoomiyaha gudida wanaag farista iyo xumaareebista Soomaaliland mudane Muuse Chama Abdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xisadaha siyaasadeed ee waqti haadirkani ka aloosan gudaha Soomaaliland waxaanu gudoomiye Muuse Chama Abdi oo farhiin u diray asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland kuwaasi oo ugu baaqay inay xalliyaan isla markaasina ay wada hadal ku soo afjaraan amurankani siyaasiga ah ee waqtigan uu dhaxeeyaa haddana waxa gudida wanaag farisi waxaan reebista xaaladu maanta dalku marayo markaanu eegnay sidan la wada soconana aynu wada ognahay waxaanu maanta halkan soo jeedinaynaa baaq runtii aanu isleenahay waa xilligii la oran lahaa ee loo baahnaa qodobada baaqa oo saddex qodob ka kooban intaanan bilaabin waxaan dul marayaa ama aanin xusuusinayaa idinkoo wada og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay walaalayaal si aan wada ognahay maanta culaysyo fara badan baa dalka ka jira abaar adag baa ka jirto aad iyo aad u raagtay sixir barar aad iyo aad ummadii u ragaadiyay baa jira waxa kale oo jira wixii 30 sano ee wadanka aynu ku soo noqonayn uruurinaynay oo aynu ka farxalano habeen gubtay oo waxa weeyaan maanta dalku la taala dhacaya dhaqaalihiisii arrimaha markaynu eegno dalku wuxuu dareemayaa culays aad iyo aad u adag ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo naxariisto bulshadana guud ahaan waxaanu faraynaa in la toobad keeno oo ilaahay loo noqdo sidii ilaahay noogu soo naxariisto oo dunuubta iyo macsiyadana la iska daayo intaa kadib walaalayaal baaq ayagu maanta u xambaarsan yahay saddex qodob xisbiyada dalka oonu fariin farayno ama aanu u nasteexaynayno iyo golayaasha baarlamaanka golaheena baarlamaanka laba aqal ka kooban iyo bulshadeena ugu horreyn xisbiyada waxaynu faraynaa dalkani si aynu sheegnay maanta culaysyo badan baa saaran abaar baa saaran sixir barar baa saaran wixii hayeen baa gubtay in waxa weeyaan maanta inta quray hayaan nabadgelyada aan laga khalkhaliyo shacabkani maanta uma baahna nin xukumaya iyo nin ku soo socda labadaba waxaanu leenahay bulshada waxaad xaq ugu leedahay culaysada haysta inaad la qaybsataane iyagoo idinkoon tii bulshada waxba iska weydiin inaad idinkoon tiina u cararayo bulshada aad ka naxisaan oo waxa weeyaan habeen walba waxa weeyaan bulshadu intay ku seexanaysa nabadda ha la khalkhaliyo walaalayaal waxaanu leenahay arrinta iyada ah aad iyo aad maaha tii la idinka fadhiyey xisbiyada markaa waxaanu faraynaa mucaaradka iyo muxaafadkaba war ilaahay ka cabsooda oo ummadda idinka waxa weeyaan hormuud u ahe haddaydan waxba u qabanahayn naxdinta ka daaya waxaanu wada ogna walaalayaal qaranka reer Soomaaliland in laynagu majeeranayo in badan isku duubnaanteenna wada joogeenna doorashooyinkeenna iyo wada jaanqaadkeeda dad muslim aynu nahay awalan annagu waxaanu ku baaqaynaa inaad ilaahay kitaabkiisa sunnaa nabiga u noqotaan oo isku xukuntaan oo murmi maysaan isna dulmi maysaan waxa weeyaan ka aad qaadataan ka hadii la waayay wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam al-islaamu calaa shuruudihim waxaad ku heshiiseen ee qorateen ee xeerarka inoo ahaa iyo distoorka inaad waxa weeyaan ka run sheegtaan oo aad ku dhaqantaan oo aan cid kale aydin maqal oo bulshada qayla iyo cagajuglin aan loo soo gudbine waxaa dhexdiina yaala nin walba uu ku yimaansado wuxuu sharcigu siiyo waxaa la yaaba in mucaaradkii iyo muxaafidkiiba ay leeyihiin xeer foodhin baan ku dhaqmayna oo waxa weeyaan xukuumadda ay leedahay xeer foodhin wuxuu sheegayaa in ururada la soo horreysiyo mucaaradkina ay leeyihiin xeer foodhin wuxuu sheegayaa in doorashada madaxweynaha la qabto waxaanu leenahay gari laba nin kama wada qosliso xeerkuna hal shay buu sheegayaa laba shay sheegi maayo ilaahay ka cabsooda oo siduu sheegayo ku dhaqma oo bulshadana qaylada iyo argagaxa ka daaya baanu leenahay xisbiyada waxaanan weliba u raacinaynaa ragga maanta tartamaya ee xisbiyada haysta ee madaxweynayaasha doonaya iyo madaxweynaha qarankuba waardaadiinnu ma yara maanta aakhiru cimri baa joogtaan geeridana way soo dhowdahay ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala aataa amrullah amarkii ilaahay wuu yimi kullu aatin qariib baa la yidhaa
ما لابد جريدة إنه سوق إنه واحد بري منايا إذا جريدة حسوساتان أو وقت جين إنه يري هاي عاد جراتان إسكف ذي بحاشة أو وحوي أن آذ هوجود الجنانين هبين والبوالة دمانة يا تذكر دمانة يوم كم يتين عمر جين إنه ما أنت وحوي أن أول بس تدنشر بسيس على وحن الله نهاي حلك يا الدنيا ده هم يجينها كوي رات ولا ليا قدوميها يا سيدو كله وحوي فرينو دري كلا يا شكر أنك جارهنا قل هو كلا ده سومالي لان وحنا ويري لكن كما فيلين إن هذا قولها كفر تنتان إسلام مركانا دارتا دارتين هذه اللودان إسلام مركانا نوالي بحس بكيسو الدفاعو حلكا بلشيدة وهايسين يدورشادة لين صوت دورتي ما أنت وحاويان آتيح جلين ويدان ولا عليا وحاون لانا قولها بارلمانك قولي شعب كاتي والله يدين صوت دورتي بلشيدة ويدين هاوينتهاي إن هذا حرار قطل كيالا ee asoo saartaan marka la isku qabto aad qeexdan oo cadeysaan oo bulshada khalkhalka iyo khilaafka dabeetana wax weeyaan aan ay sidaa kaga baxdaaba walaaliya loo baahna laakiin inuu xeerka nin walba isagoo xil dhibaana uu akhriyo sidii xisbigiisu jecel yahay dabeetana golihii aad ku feertantaan oo halka wax weeyaan isku qabsataan waxaan leena waa ayaan daro imikiya haatana golaha baarlamaanka laba aqalka kooban waxaan u direyna walaalayaal xeerarka dalka idinka gacanta ku haya mid walbana wuxuu sheegayo waad ogtihiin ummada runta u kala sheega xeer walba wuxuu siinayo mucaaradka iyo muhaafidka ba sheega idinkoo isku duuban oo goli baarlamaanka qaranka ah laakiin yaanu nin walba difaacin xisbigiisa isagoo waxa weeyaan tuu ku dhaartay in lawsan oo waxa ku dhaartay dalkeena daacad u ahaanaysan waxaan leena maanta waxaan u baahanahay inaynu dalka oo intaas u culaysaysto la badbaadiyo kala baarlamaanka waxaan leena walaalayaal xilkiina guto oo qaata waxaan maqlay inama baarlamaanka kamida oo oranaya golahan waa golo siyaasi ah oo sida golayaasha caalamka ayuu shaqeynayaayo feerka iyo cayduba golayaasha baarlamaanka adduunyada way ka dhacaan waxaan leenahay namadeenaas qaar kalena waxa ay lahaayeen golahan quraan lagu ma akhriye waa golo siyaasi ah waxaan leenahay golahan waa golo siyaasi ah waana golo bulsho muslim ay soo dooratay bulshada muslimkaana ayda iyo dagaalka dhexdooda shariicada islaamku may banaynin inaad quraan akhridaan waxay ka khair badnayd inaad isku dhexdishaan golaha isla markaana aad ku caytantaan marka waxaan leenahay walaalayaal ummada idin soo dooratay waxa idin ka sugeysa khilaafka dalka ka taagan iyo xeerarka la isku hayo inaad si cad uga hadashaan waxay sheegayaan ummadaadu biyaamisan idinka oo mideysan oo idan xisb u kala qaybsanayn gudoomiyaha gudida wanaag farista iyo xumaan rebista ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada Soomaaliland oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda maadaama waqtigan lagu jiro xaalad adag oo dalka ay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale sixir barar bulshada waxaan ugu baaqayna walaalayaal waynu soo sheegnay culays badan inuu saaran yahay oo inuu abaaro adag ku jirno sixir barar adag inuu haysto waxa weeyaan isla markaana waxaanu gacanta ku haynaa ay gubteen waxa maanta aynu haynaa qureen ku saxnaa waa nabadgelyada nabadgelyada ilaashada cidna dhag ha u dhigina waxa Soomaalidu tiraha nin aan ku fureyni yaanu ku rarin siyaasiyiintu dambay leeyihiin dantooda halkay kala soo dhacayaan ha kala soo dhacaan bulshada waxaan u faraynaa nabadgelyadu waa shay qaali ah nabadgelyadina ilaashada yaan la idinka khalkhalinin ninan dhag ha u dhigina nin walba maanta caruurtaada baad la baxaa degaysaa culays kale uma baahanid inta ku haysataa kaa badan nabadgelyadina inuu ilaashana walaalayaal nabadgelyadu waa shay qaali ah النبي عليه الصلاة والسلام اللهم إني نسألك من الأمن والإيمان بودي أمنك يا إيمانك مركو النبي قد حسنا يي أمنك أيها الرئيسي يي إيمانك ولا الدنبيسي يي مركا وحن الله أن هاي بلشدة نبت قليدي إن إلى عشدة إلهي سبحانه وتعالى وحي إن قم قرنا إلهي بن كبر يينا إنو أبارا نقصو تشبيو سحر برك إن قدو القاضو وحي إن قبتين إن قعولو عبد غني حسين أبو كر عبد غني بايلوهد وراك سهن تيفي.